qodob bay dhabo tababarka u soo xirmay oo meeshaas iyada ah macnahi loogu talagalay in laga saaro isbaaristayaasha gafuurka soo duubtay marka af gooyana ciidamadeedu way soo socdaan ee dadka reer af gooyow idinku hays dhiganina shaqada sii wada ciidan baa idin soo daba jooga waqtigaad cabsan lahaydeen lama joogo ilaahay baa ku dhaartay xarumihii boonkaay way ciirciirayaan ciidamada macnihii tababarka iyo kuwa macnihii cusub ee hadda tababarka ka soo baxay meel la geeyaa la la'yahay intaa waxaa sii dheer degmo walba waxaa loo soo wadaa markay ugu yartahay 2000 oo askari shabeellada hoose culayska ugu badan baa la saaraya marka gadaashiina kama cabsanaysaan bakool iyo bay waa la soo sifeeyey macnihii muddadan bisha ka yar oo macnihii idaacadu ay aamusnaayeen nimankii shabaabka isku soo urursaday ee ukumaha soo dhigtay rabay inay digli mirfar dhabar ka soo jebiyaan sidii ibeeray oo kale dhegta dhiigga loogu daray cabsi ma qabtaan shabeellada hoose go ahead socda markay soco baraaway soco laba mooto lagu keenay waxba qaban maayaane warqoryoolay waa kaa shalay waa lasoo weeraray awooddii dhammayd ee shabaab oo macnihii dowladday ku soo weerareen hubkii xalay kuma cishala islama gaarin xataa kuma ququbaysan weyse looma ogolaanin dhegaha lagu dhuftay qoryoolay soco walla weyn yaaqmer weyn waa loo soo tashan ciidan waaba laga soo dejiyey daafee darad soomaan oo kun ku dhow socaan ku dhay cid aad ka baqaysaan male isku tashi bay taagan tahay wariyaha addoommadii cali yuusuf deegaanadiina yaynaan isbaaro dhiganin 2023-ka dhammaanaysa yaysan 2024-ka no more isbaaro inay noqotaan rabnaa sida puntland nabad loogu maraayo oo kalean beelaynaa inay shabeellada hoose noqoto no more isbaaro isbaaro masaajid ma ahan dadka dhul webi joogow degmo walba iyo makacdo walba iyo jabad walba iyo macnihii gobolkaba waxaan rabnaa shabeellada hoose oo ka nadiifa isbaaro shabeellada hoose oo macnihii saafi ah dadkii lahaa ay ka talinayaan ciidamadii ka soo baxay caws weyne iyo ceelbuur iyo galcad iyo masagawaa iyo ceel hareeri iyo budbud iyo webxo oo digli iyo miriflaha ahaa u badnaa reer dhoobey badankood waxay gaareen shabeellada hoose waa sida aan rabnay waay wiilashayna inta la qaado meesha lagu laayo kuwaana ay buunda yar iyo buunda weyn isbaara noo dhigtaan ay nagu dildilaan oo dadkeenna macnihii ay ku laayaan qodobka laysku hayayba intaasay ahayd waxaan rabaa marka inaan caddeeyo war bannaanbaxana ha joojinina marka wax laydinka dilo sababtaad u bannaanbaxda sababtaad u aamusteen edeb darro waay riyuhu way qayliyaan idahuna way aamusaan waxaan ku soo koobayaa marka gadaashiini rag baa jooga digil iyo mirifle dadka doorkiisow dalkan waa xoraynaynaa wax yaraa dhiman waana la xoreeyey ilaahay haddii ciidamadeenna noo soo celiyay naga maqnaa 8,000 oo wiilaa naga maqnayd 8,000 oo wiil shabeellada hoose way ku filan tahay soo maahan iyo maarkayse 10,000 oo baydhaba laga keenay oo haddaba maantay kumanaan ilaa iyo 3,000 aa qoryooley loo soo wadaa marka waxaa loo soo wadaa macnihii ilaa iyo 2,000 haye oo awalba ciidan ku filan digli mirifle iyo biimaal jooga baraawe hadda waba caasimadii haye taangiyo waa lagu siiyey adiga digli mirifle maxaa rabtaa maantay taangi adiga aad leedahay aa wadataa shalaa ugu dambaysa hubka madaaficda goobta laydinku wareejiyey haye baydhabo oo dowladda etoobiya idinku wareejisay see rabtaan digli mirifle sidii daaraadkana laydin quweeyey sidii isaaqana macnihi taangiyo laydin sii see rabtaan war dhulkan macnihi u dad noqda nin walba deegaankiisa askari dambe oo digli mirifle oo ku noqonaya furin dadow dhul hawiye iskuma ogin kii aadana ilaahay jahannamada ka waraabiyo jeer oo dhulkiina xor uu noqdo jeer oo ma arkaysa isbaarada aan qaadaan intaasaan idinkula dardaarmaynaa af gooyow garabkaaga waa la taagayay sidii hore ma ahan guul baad ku jiiftaa wixii kaa dhimanaya ha dhintaano calan aan dhiig lagu waraabin calan maahan waxaan sheegayaa kuwa qabiilaadka digli iyo mirifle gudihiisii calan hebel reer hebel kusoo qoraayo warkan weyn difaacda lixda xidig ilaa iyo kismaayo difaacda haddaad dad tihiin waxaan aaminsanahay siyaasiyiin meel siyaasadda ka galay waayey oo dahwiya dabadhilif u ahaa ayaa lacagahaasi dhiibay waan ognahay shacabkan waa la marin habaabinaya war waa beentood war waa beentood cagabarar markuu idinku dhacana arki maysaan caruurahooda dibadday jiraan siyaasiyiintaasi idin qasaaya wariyaha habar gidir oo macnihi saleebaan oo calan yeeshay sacad oo calan yeeshay cayr oo calan yeeshay saruur oo calan yeeshay ma aragtay maya fikraddaas iyagay ka timaaday waa isla sidii shalay dhilla soomaali garaafo soomaali aad tihiin digil iyo macnihi hawiyaa dhashay mariflasha sheekadii waay qaata ama iska dhaafa caqli xumadiinnii macnihi inta niman siyaasiina siyaasadda meel ka geli waayey macnihi xaafadaha idin soo wacaan calankan qaado
هرين كقر ليسان كقر هذا ما كقر ورهاده كي صدنا يصدق هذا معني قبيل أو دجان وذاك أياد معني لحدي قبلها كيني لا ضاي مركزها هذانا معني هيرهبل سياسي مالوي وهوية وش قيناي بواحد كوديبي معها هوية ما معني قرأوا البعلن ما يقاضط هذا يروش جايان معني جفوا البعلن كذا هبرجد الشنواي يا ذيركود أفر يا ذيركود معني علنك سعد علنك عير علنك الدوبلي علنك محي قرا وين هذيك الساعة عقلي جاكا قرا سالو ويري مركب وعن ربع إن أنت هسمعش أنا وجود به حسن شيخ محمود تويتر كوي مادة مركب وجود بيس حسن شيخ محمود تويتر كوي مادة تويتر كا هلو السلام عليكم لايف أنكو جيران كو سعودي يا أي هاي حسن شيخ محمود حالي تويتر كوي مادة درات إذا عدو صوفر يستي حسن ككب ما هدلين إلا يعوزوين عيدا ماذا انت تاسل الليناي لكن درات انتو صوفر يستواب بين سورة لسوك ككبه ويويري أنه اجيهدنا عيدا كي يقول الله سو ما هين أوكي محاون كوش شاك نين كان حرمان مقود هاي نين كان حالي مركي اقدم بيسينا تويتر كينين إيجا كيني مرنا قمري سينا يا إيجا لقد قدينا يا مروا حينا مدح ويني كنيني أي مدو أي مدو جاي عب مربانا دولة سينا يا مربو سمر ربع وضا يا مروا يكسر كحينا يا هذا ما فهم إيسا مرح أول لأ بتياشيس إنه سلامة يؤدي دا يا مروا كم مصلحينا ينا بيلين مر إذا عدى كينا يا مر ما هذي كرتيد بيلين مرنا وكا مركي يقدم بيسي قمري قد بذي شكيتي ير عبيدين مركي ورسوما ماذا عمركو كعنونو ويسكي ميا جون ووكر حدنا وعيدين تويتر كادل حسن شيخ محمود او تويتر كيسكو دفاعي مارك تاد وحولي ياهي ولا ليار اني وحما قبان كرو وحبا ما قبان كرتي دي ما يسيقى تكتب ماش انكارها كوكو دعدي وابي اوقت هاي انادا وحقا قبان كرين محادتك ومعني اسريسا وحولي ياهي هلا يقرب استاقو ملوغو قرب استاغايا ها ما هتصلاب ماشكا قادنو ارقا حسادة هوستا دا كون جرتا اسباري استياشا عيدان كا قرقر ايوا مليشيات شلي لها ماشكا قادنو بل ان دا جيسنو حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود ان دا جيسنو او تويتر جوغي وقت بدنا حكم دار او كسي جوغب او مهارن وحان ربال لكن هاب كميت او اي هاري دور مرو دا اخيارت ماشان كميدن واو شاري وراني اعباء يأووان المعلنة أنا شهادة بي إتش دي أهان قاتل ماذا حو درجة سو ماذا قف قاري لا هو قاري مرة بعض أقول التاريخ ده إعلان قاري وح ما أنت إيموتيفيت قاري نايو أو أن أهين دولة سوماليات إنا حاجة هي سوتاكت مجران من رجعي نايو وآمن سنة إنا سومالي قاري سو لكن أنا أنت أنا حكومة هي ما آمن سنة سوماليا أو زنجابور يا نورث ساوث كوريا يا ماليزيا يا محانكو هذا أو كراء يا دبي أو كراء ما مر جينا لكن سيدع يكون نقول له دارو كاسي كنت صاني كسو قاري الماشاس قاركود وحان آمن سنة سوماليا less than 20 years إلي الماشاس يكون قاري كرتو هادي فاونديشنز كأن ربنو إنا بسنو لو قوليسو سوماليا حرة free from terror حرة كأتيروريستيس سوماليا ديمقراطيكا أو كونستيوشن كيدا له أو principle of democratic محاوة principle of sudden enshrined يكون يهي كونستيوشن كيدا وحيدة إيه هاكسيين دال كان انت سؤال واسوفت قال ذاك الصوماليين إن قاتان أو أي ديمقراطية نودان هذه أت option عن ديمقراطية إن ذلك هو أفضل ماله صوماليين الديكتاتور نما واسودي ده ما آمن سني من ديكتاتور ذلك كان ديب وقت دارك كرب وقت أركتين وأرجيس ما توحك تارن تارم دماغي ولا سكوا هالسو بنت لا وحك تارن تارم دمار ولا شكل لا قبو دمات أحمد مدوي أنا كده أحمد مدوي كده كل بيت أيام بيت وات أركت وحك كده عي تارم كده ما أحمد مدوي كده وش يصير كسر قلنا حسنو تارم كهدو ده ما أحمد مدوي محاولة تعطي هدي ولا تعرف سوتي وحي يكسر لو خن عي أنا ليري تارم عن من أنت إسكت لما يسوس كسي جوكتو أما شاتي جي ستوش قف إنه شاتي جي ستوش أنا كنا ما دارمنا دتك سومالي دتك مدة جوجان إني قفك الصومالي برسبو سدح برسبو لان لان هاي انك او وحوال بون فيرينين ان قوع برنكو قفك الصومالي دك الصومالي قف اني ايبو دورنين اناني حكمين وبرسبو نمبر وان
برنسبل نمبر 2 ان ان كشقينه واخ كاسته او ددك اسكو سو عيلينايو ددكان وا كلا تگين نو ولبا مخو قرعي iyo doonki hebel ahaayo reerkiisu deganaayo aadi seen isugu soo celi karnaa oo markale ee maxuu ahaay harmonious nation aan uga dhigi karnaa waa principle labaad waaye labada xisbiyo hal keenaa kamid ah waxyaabo badan hadduu ku fikirayno leena dadkan wadooyin ay ku kala dhumaan yaan loo sameeynin yaan qabnaa dadka maxaa isku soo celinaa qodobka saddexaadna waxa waaye dadkan Soomaaliya Soomaali la yiraa iyo dawladnimadooda Soomaaliya la yiraa maxaa hore u wadaayo oo maanta meesha joogan ka dhaqaajinayo politics kasta saddexdaas aan galna waa ka fiirina dadkan maxuu ahaay fursadaan u sheegnaa oo waxa isuuda mar kale waa idin mahad celinaa waqti badan inaad ka qaato ma rabo anigana nafsideedu waxa waaye waqtigii aad u xiriir u yahay taleefanka iyo howl badan aan ku jiraa mar kale waxaan rabaa Cabdirashiid iyo hodan inaad mahad celiyo akhyaarta sharafta badan ee meesha fadhidana waa salaamiga خير يا غولان ادي رجينا ان شاء الله الهي ادك سوماليا وي غوليسنيسا دك سومالياد وخي اسكو ميداينا اسكو كيناي وا كشقينا واد اوغيدين قوريمدي سومالياد او مخان كولاش عبد الخني هدا او نغلا جوغو ان كا اركاي ايو سلفي يا صوفي يا اخوان يا وح والبله ان انت اسكو يمادان صف ميد اه سو استاغان اي دك سومالياد لا هادلان او شباب اي وحو ياه اي دك اي او شيغان علمادي دك اي يقينان ايغو اه walaalayaal midnimo ka weyn oo ka qurux badan ma jirin sidoo kale u wadnaa siyaasiyiinta watan maandhowd tala gelinay oo la shirnay qof kasto Soomaali ah geedka uu joogo meesha uu joogo iyo mustawaha uu joogo inaan ugu tagno oo walaal maxay kula tahay aan daan yaan diyaar u nahay laakiin dalka inuu hor u socdaan rabnaa ummada inay isku timaado oo ay midowdo oo ay isku soo noqoto oo ay real nation ay noqoto yaan rabnaa wax kale imuraad kale oo kalena ma walaalayaal waa maasantiin intaas aanan codsanayna in garab nalagu siiyo nalagu garab istaago midin farsamo saana ku qurxoontahay isana ku qurxoontahay waa isdihi karnaa waa iska qanci karnaa hadii aan liira ama kul dowladada laakiin Soomaaliya aan isku soo celiyo Soomaaliya horaha u socoto Soomaaliya dimuqraadiyad ha noqoto oo dadku joorfal iyo lagu xukumeen dad ay rabaan ay doorteen birin iska bedeli karaan iyo nidaamka ay ku doora lahayn isagana bedeli lahaayeen aan meesha keenno oo dadka aan kala qaybinayn intaas waaye inta aan maxuu ahaa juudigeeda iyo oradkeeda aan ku jirno markala waa idin mahad celinaa aad u maasantihiin waayay madaxweyne kale garab istaagaa tiri shan qodob ayaan dul istaagaynaa laxanka koow shahaadadan PhD-ga ah haddii adiga hadda aad haysatid adoo intaasi mucaarad iyo shirqool kaliya ka shaqeynayay islaantaydii maxay shahaado la'aan u tahay maxay PhD la'aan u tahay waa su'aasha macnaheedu aan ku soo koobay laxanka midda labaad haddii diktatooriyad aadan doonaynin maxaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed aad u baabiisay gorgor leh harama cad leh farxan qaroole saraakiishi maxaad gab uga dhigtay qodobka saddexaad toddobaatan jir baan ahay wax sharaf kale ima dhinna xil kale ma rabo dowladnimaan rabaabaad